assalaamu calaykum kulan wanaagsan saaxiibyaal waxaad ku soo dhowaataan sheekadan maanta aan idin wadno oo ah mid xiisale waana qoraal uu qoray sannadii 2002 fahad yaasiin xaaji daahir oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee nisa ee hadda waxa uuna ku saabsan yahay qoraalkan waraysi uu ka qaaday allah u naxariistiye maxamed qanyare afrax waraysigan waxaa lagu baahiyey websaytkii caanka ahaa ee somali talk mana ahan mid aan wax ku darayno ama aan ka dhimayno waxa ay ahayd maalin ay qoraxdu kulushahay saacadduna ay ku beegnayd 11:00 barqanimo xilliga muqdisho waxa uu weheliyey ilaa 3 dhalinyaro ah oo ka tirsan saxafiyiintii muqdisho waxayna kala ahaayeen tafaftiraha wargeyska ayaamaha cabdulaahi maxamed xasan black oo ka mid ahaa wariyaasha ugu magacaweynaa saxafiyiinta soomaaliyeed cabdi sheekh doon negeeyo oo ka mid ahaa wariyaashii wargeyska ayaamaha iyo cabdulaahi maxamed kolane oo anas loo yaqaano oo ah wariye si xeel dheer u sameeya sawirada xirfadaysan una adeegsada kamerada dijitaalka waxaa la ballansanaa maxamed qanyare afrax oo ka mid ahaa siyaasiyiinta magaalada muqdisho ugu waaweyn waxaan u qaadanay 2 gaari oo tagsi ah waxaan afka saarnay xaafada dayniile oo magaalada muqdisho uga aadan waqooyi galbeed halkaas oo fariisin u ahayd hoggaamiyahaas waxaanu sii soconay ilaa 20 daqiiqo inkastoo ay waddadu burbursanayd haddana si raaxa leh ayaan ku gaarnay halkii uu deganaa qanyare markii aan imid xaruntiisa waxaa albaabka hore nagu istaajiyey wiilal dhallinyaro ah oo ku habaysnaa qoryaha fudud kana tirsanaa ilaalada xaruntiisa goortii aanu u muuqanay waxay nagu amreen in gaariga la istaajiyo si ay noo weydiiyaan su'aalo iyaga joogto u ah sida sababta aan u socono cidda aan nahay kolkii aan isu sheegnay inaan nahay wariyaashii ballanta la lahaa qanyare ayay iridda noo fasaxeen waxaanan sii galnay xaruntii qanyare oo aan safarka u soo galnay ilaa intii aan gudaha sii gelaynay waxaa noo muuqanayay hub aad u fara badan oo aan islahaa talooma waxay ka mid tahay xeryaha loogu tala galay ku ururinta ciidamada iyo hubkooda waxaan tagnay isaga oo la kulansan rag odayaal ah oo uu shir kula jiray wuxuuna noo soo fariin diray inta shirkiisu uu dhammaanayo inaanu booqanno garoonka diyaaradaha ee xaafadda Dayniile halkaas oo aanu kula soo kulannay madaxa garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile Xuseen Guutaale Raagi oo aanu kula yeelanay waraysi dhinacyo badan oo ku saabsan garoonka muddo ku dhow 20 daqiiqo ayaan dib ugu soo laabanay hoygii qanyare oo goortii la gaarsiiyey soo laabashadeennii nagu sugayay muddo laga sameeyey dhis oo loo dhisay sidii aqal Soomaaliga meesha u dambaysa ayuu ka muuqday mudana qanyare oo malaha na sii sugayay aniga aragti ahaan waxaa qanyare iigu horreysay iiguna dambaysay 1997 oo uu markaa safar uga yimid dalka Yemen isaga oo xilligaas wasiirka ahaa dowladdii Salbalaar marka aanu shalay la kulannay ima kaalmayn aragtidaydii hore ee xilligaas aan arkay oo waxa uu iigu muuqday nin ka da'aya kana qurxoon sidii hore waxa uu ka labisnaa surwaal iyo shaati dhexduna way u xirnayd wuxuu gacanta ku sitay ul yar oo aad u qurxoon midabkeeduna aad u cad yahay madaxa sare oo ushana waxaa ku dahaarnaa fuuq rasaasadeed taas oo indhaheena soo jiidanaysay salaan iyo soo dhoweyn ayaan isdhaafsannay waxayna hadallo kaftan iyo is-aqoon ah isku tuurtuureen tafaftiraha wargeyska ayaamaha cabdulaahi maxamed xasan black kadib waxaan isbaranay guddoomiyaha waxaan u sheegay inaan ka socdo bogga somali talk waxa uu i weydiiyey halka ay ku taalo xarunta somali talk waxaan ugu jawaabay dalka kanada si aan shaqadeedii u bilaabana waxaan diyaarsaday canjaladii aan uga duubi lahaa waraysiga markii uu rikoorkii yaraa arkay ayuu yiri anigii sideedaba ma duubo codkayga waxaana la soo baxay qalinkii iyo warqadii aan ku qoran lahaa su'aashii ugu horreysay waxaanan u dhigay su'aasha sida tan daawade fadlan ha naga dhumin waraysiga iyo sheekada dheerba halkan ayay ka bilaaban doontaa runtii waana mid xiiso leh oo aan hubo in maskaxdaada ay dib u celin doonto haddii aad xilligaa joogtay haddii aadan joogin xilligaa hadda ayaan rajaynayaa inaad dib waayahaas u milicsato oo aad ogaato wixii ku dhaafay su'aasha koowaad waxay ahayd shirka Nairobi sideed u aragtaa jawaab waxaan u arkaa shir Soomaaliyeed inuusan ahayn Soomaalina lagala matashan macnana keeni maayo mana u habaysna in dad diriraya lagu heshiisiiyo dadna meesha waa laga buuxin karaa shirkuna sidiisaba ma dheela tirna saa awgeed sinaan iyo cadaalad imaan mayso guddigii farsamada ee aad la kulantay maxaad isku afgarateen
gudiga farsamada iyagaaba is haystay meel ay ku dhawranayaan ma jirin wax u diyaarsana ma jirin Djibouti oo joogta Abdulqasim laga dhigo madaxweyne iyo Ethiopia oo SRRC wadata Soomaalina qasaysa midna xal ma soo wadaan su'aal hadii aadan adigu labadaba xiriir la lahayn ma jiraan dowlado kale oo aad gacan saar la leedahay cid inaan xiriir la yeesho wax igu qasbaya ma jiraan ajnabi kuma baahni waxaan ku falaa aniga soomaali baan ahay Ethiopiana xiriir lama lihi shirkana sir badan baa ku jirta yaa wax qarsanaya oo aad tuhmaysaa waxa uu ku jawaabay dowladaha lagu magacaabo safka hore ee saddexda ah ayay wax u qarsoon yihiin annaguna ma aqbali doono wax aan caddayn ilma manihin annagana tala xumo uun baan hayse oo waxaan u baahannahay oo keliya dad gacan nagu siiya inaan xal gaarno ma ka qayb gelaysid miyaa shirka ka qayb geli maayo kuma dhihin ee waxa la soxo ayaan leeyahay sideed rabtaa adigu shirku inuu noqdo shir soomaaliyeed waa inuu noqdaa haddii uusan noqonaynina waa in la dhahaa waa shir lagaga arreysanayo arrimaha soomaaliya oo uu noqdaa shir soomaali loogu shirayo su'aal baa la weydiiyey qanyare oo ahayd sheeko waxaa ku jirta suuqan baryahan oo ah in soomaalida loo soo wado karazay soomaali ah jawaab waxa uu ku jawaabay qanyare wax aan kala socdo ma lahan jiraanna waa dhici kartaa laakiin anigu ma maqal dowladda ku meel gaarka waxay soo jeedisay in la keeno ciidamo hubka ka aruuriya soomaalida arrintaas sideed u aragtaa waxa uu ku jawaabay qanyare anigu waan qabaa in hubka la aruuriyo haddiise la aruurinayo yaa loo dhiibaa ileen maamul dhexe ma jire taas iska warwaaye iyada oo la adeegsanayo la dagaalanka argagixisada waxaa badaha soomaaliya iyo hawada soomaaliyaba ku gaafwareegaya maraakiib iyo dayaarada reer galbeed ah arrintaas maxaad ka leedahay anigu dembiile in lala diriro waan qabaa waana in uu cad yahay dembigiisu soomaaliya hadda xarun argagixiso kuma taalo xeryo ay ku tababaraanna ma jiraan waa jiraan dad aaminsan mabaadi diineed mase ahan dad awood leh oo afkeennu waa isku ammaan bay ku shaqaystaan waxaana argagixiso la diriri karaa markii ay dowladda dhexe oo soomaaliyeed ay timaado oo dembiyada ka ilaalisa dadka sidaa awgeed markab jarmal iyo diyaarad ingiriis midna waxba kama qaban karaan arrimaha soomaaliya waana qorshe qaldan soomaaliyana hadda kaalmo ayay u baahan tahay ee cirka xiinxiin xabad u noqon meh su'aal baa la weydiiyey qanyare oo ahayd suu yahay xiriirka adiga iyo Cabdiqaasim maadaama dowladdiisa aad ka mid ahaan jirtay waxa uu ku jawaabay Cabdiqaasim waxaba isugu makaayi jiraan sharcigii waa dhowri waayey heshiiskii aan wada galnayna waa iga baxay su'aal kale baa la weydiiyey oo ahayd dad badan oo reer galbeedka ah waxa ay qabaan in waxbarashada soomaaliya ay gacanta ku hayaan ururo islaami ah oo markaas ay dhici karto in daalibaan cusubi ka soo baxda soomaaliya taas ma qabtaa adigu waxa uu ku jawaabay reer galbeedku waxay rabaan inaysan dadkana waxbarin oo aysan caawin iyagaa cidleeyey dalka ninkii fiican ayaa wax qabanaya oo dadka waxbaraya maxaase ka galay cidda waxna baraysa reer galbeedka hadday ikhtiyaarkooda uga tageen soomaaliya kuwaana ikhtiyaarkooda ayay ku doorteen in ay dadka waxbaraan su'aal kale ayaa la weydiiyey qanyare oo ahayd haddaad tihiin siyaasiyiinta reer koonfureed maxaad ka qabtaan arrimaha bulshada sida isbitaalada iyo waxbarashada jawaab ayuu bixiyey qanyare waxayna ahayd anigu reer koonfur wakiil kami ahi wixii naftayda ah waad weydiin kartaa su'aal kale ayaa la weydiiyey haddaba waxaa loo raaciyey haddaba adiga aan ku weydiiyey isla su'aashaasi maxay kula tahay jawaabtaadu waxa uu ku jawaabay wixii tabartayda ah oo karaankayga ah waxbaan ka qaban oo waxaa la yiri taake lama guuriyo tabartaa la guuraa hadda isbitaal ayaa ka socda dayniile oo dadka deegaanku ay dhisayaan su'aasha kale ee maxamed qanyare afrax la weydiiyey waxaa ahayd siyaasiyiinta soomaalida mid meesha ka baxa maxaa loo waayey rag cusubse maad u bannaysaan booska maadaama aad 10 sano ka badan dadka hor joogteen waxa uu ku jawaabay siyaasadda aniga waxaan u aaminsanahay inaysan ahayn kaalay wax qabo dhallinyarada iyaga ayaa laga rabaa inay wacdaro muujiyaan oo weliba annagu soo dhoweyn mayne jidka ayaan ka sii xiraynaa cid annaga noo yeelatay oo wax noo dhiibatay ma jiraan marka ragga cusub iyagu jidka ha furteen ma aragtaa
qoryaha aan haysto oo aan gatay waa inay lacagtooda gubaan, waa in ay soo koorseeyaan. Su'aal baa la weydiiyey oo ahayd, marka soo caddayn mayso in aad adigu shacabka hortaagan tihiin? Waxa uu ku jawaabay, shacabka jiriddiisa xun iyagu waa wax ma garato, marka shacab xun nin xun baa xukuma, ilayn madaxdu dadkii ka dhex yimaadaane. Idinka wariyaasha ah laftiina qabiilkiina ayaa la jirtaan, dadkana caqli dhexdhexaada kuma jiro. Hoobiye ayuu ku ridayaa, wayna u sacbinayaan, isbaaru u dhiganayaa inay ka hortagaan ma rabaan, iyagoo awood u leh inay tuureeyaan. Anigu isbaara ma dhigto, kufsi, dhac, boob, waxaasoo dhan midna ma ogoli. Su'aal baa la weydiiyey oo ahayd, hadda ummad waliba waxaa u taliya hoggaankooda, siyaasiyiintooda, culimmadooda iyo cuqaashooda, soo idinku caamadii ku kicin maysaan kaalay reer heba la dagaalama? Waxa uu ku jawaabay, yaa caqli xun, markaan saas leenahay may naga diidaan? Maxay u raacayaan hadalkeenna? May isqabtaan dadka iyagaa qashin ah? Waagii salballaar jirtay kuwii la socday Cabdiraxmaan Tuur ee lacagta u qaaday waqooyi galbeed, inta lacagtii laga aroorsaday ayaa la xirxiray. Sidaa waxaa sameeyey shacabka, hadda waa Cabdiraxmaan Tuur. Bal hadda fiiri, waqooyi galbeed waxaa xukuumad daahir riyaale kaahin, dadkan qabiilkaa baabi'iyey, shacabkana iyagaaba salaaxaane maxay dooran karaan? Waxba garan maayaane. Su'aal kale ayaa la weydiiyey oo cajiib ahayd, waxay ahayd, hadda shacabkii inay waxgarteen sababtay carta isugu tageen oo ay dowlad soo dhisteen, soo idinkii siyaasiyiin ah ma diidinidiin? Waxa uu ku jawaabay, waa inay caqli keenaan marka horeba, been buu ahaa shirka. Bilowgiisiiba waxaa la yidhi, looma baahna siyaasiyiinta, uu Jabuuti ayaa u diiday shirka. Su'aal kale ayaa la weydiiyey, haddaba dowladdii soo idinka idinkama socon lahaa? Waxa uu ku jawaabay, maxaana la soo gaaraa ninkii waday aaway dowladdan? Wuxuu ma dib heshiisiin ayay ahayd mise dowlad ayay ahayd? Cabdiqaasim, inta guri afar dariishad leh inta galay ayuu yidhi, waa madaxtooyadeedii, isaga ayaa wax socodsiin la mooye, cid hortaagan ma jirto, lacagtii soo gashana meel lagu bixiyey lama yaqaan, meelay taalana lama oga. Su'aal kale ayaa la weydiiyey oo ahayd, dadka dega gobolladan maxaad u soo jeedin lahayd, maadaama dhibta Soomaaliya dhan iyaga loo aanaynayo oo la leeyahay iyaga ayay ka degilaadahay? Waxa uu ku jawaabay, waxaan soo jeedin lahaa si looga baxo dhibaatooyinka jira in hormuudka haweeye ee xamar iyo gobollada ku xeeran badegan inay isu yimaadaan oo ay la yimaadaan wax caqli ah, kana taliyaan sidii shacabku ku heshiin lahaa, kuna furan lahaa dekedda iyo garoonnada iyadoo madaxweyne la sheeganayn. Shirka Nairobi waxaan ku celinayaa inaysan waxba ka soo baxayn, hormuudka haweena go'aan degdeg ah la yimaadaan oo shacabku ceegadu ku dhegan tahay laga furo. Waxaa la weydiiyey, soo ma haboonaan lahayd inaad raacisid qabashada iyo diyaarinta gogasha? Ka waran haddii aad adigu diyaarisid. Waxa uu ka jawaabay, marka hore waa in fikirkaasi la aqbalaa oo idinka saxafiyiinta ah aad fikraddaas iibisaan oo aad fidisaan. Anigu UN u yeeri maayo oo qarash weydiisan maayo, waana marti gelin karaa waxgaradka iyo waayeelka deegaankan. Su'aal baa la weydiiyey oo ahayd, Soomaalida dibadda ku nool maxaad u faraysaa maadaama ay akhrisanayaan waraysigan? Dadka bannaanka ku nool wax farin ah oo farmaayo. Waxaa la weydiiyey maxaa dhacay, wuxuu yidhi saas waaye. Waxaa la sheegaa waraysigan oo gabagaba ah ayaa la weydiiyey qanyare su'aashan oo ahayd, waxaa la sheegaa in Soomaalida dibadda qurbaha ku nool ay lacagta u soo diraan hogaamiye kooxeedada Soomaalida qaarkood. Waxa uu ku jawaabay, kolley aniga waxba iima soo diraan dadkaas, waxay ku dhaarteen inay daacad u yihiin dalka ay baasaboorkooda qaateen, oo waaba dad magacii soomaalinimada ka tegey. Halkaas ayuunu ku egyahay waraysigii Maxamed Qanyare Afrax laga qaaday sannadii 2002 bishii Sebtembar, waxaana waraysigan qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee hadda. Idina waad ku mahadsantihiin inaad nala socoteen.